munaasabadan waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada kan gobolka Nugaal, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda Dr. Jaamac Faarax Xasan, xildhibaan Maxamed Cabdi Faarax, odayaasha deegaanka, haween iyo dhallinyaro. Maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Dankarayo, Cabdulqaadir Saciid, ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee degmada. Xaaladda caafimaadka degmada way wanaagsan tahay marka laga yimaado caabuqa COVID-19 oo saameyn ku yeeshay degmada iyo guud ahaan dalka oo dhan. Bilihii la soo dhaafay ee July iyo August waxaa degmada Dankarayo ugu geeriyooday 2 qof. Gudoomiyaha degmada Dankarayo Mukhtaar Cabdiraxmaan Faarax ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadda. Kulankan wuxuu ahaa 2 arrimood ama 3 arrimood. Qodobka koowaad, mahadcelin, inaan u mahadcelino wasaaradda caafimaadka shaqadii ballaarayd oo ay ka qabatay degmada Dankarayo xilliyadii ugu dambeysay. Degmada oo qabtay duruuf caafimaad oo aada u adag oo ay ugu darnayd isbitaalka degmada oo xirnaa, maantana alxamdulillaahi rabbil caalamiin furan oo shaqaynaya, mahaddeedana ay leedahay wasaaradda caafimaadku, arrinta inaan ka mahadcelinno bay ahayd. Arrinta labaad waxay ahayd inaynu iswareysanno oo meeshii markii isugu keen dambeysay wax joogeen iyo maanta meesha wax maraayaan inaad nala aragtaan wixii aa qabateen annaguna aanu idinka markhaanti furno. Qaar ka mid a waxgaradka degmada, haweenka iyo dhallinyarada, ayaa soo gudbiyey baahiyaha caafimaad ee weli jira, iyadoo dhanka kale bogaadiyey dadaalkii wasaaraddu ay dib ugu howlgelisay cisbitaalka degmada. Dad badan bay ka minad sheegeen oo degmada inay wax u qabteen sheegeen. Intii ay u mahadceliyeen, horta waa u mahadcelinayna dhammaantaya, ilaahay baa maxaa iska leh. Intii ay u mahadceliyeen iyagaa wakiila noo ah oo shaqada noo wada, intii ciddii hargaamaysay degmadana iyagaa og, ciddii waxtarnay oo mas-uul u ahayd degmada waxtarnayna na iyagaa og. Deni iyo rag la socda, halka noogu yimi wasiirra la socda, isbitaalku waa naga xiraa, waa xiraa. Waxyaalihii aanu ku codsannay furitaankaasu koobay ku ah halkaas, waxaan macnaha idinka tusayaa mahadayadu inay tahay mid shishiya. Haddaan nahay degmada Dankarayo iyo inta laga xukumo, dowladdu wax badan bay inoo qabatay. Markaan hadda hoos ugu noqdo wasaaradda caafimaadku, waxay mas-uul ka tahay 53 degmo, degmo walbana ay joogaan sidii halkan looga dhawaajiyay 60 qof iyo wax ka badan. Marka bayroolka wasaaraddu ma qaadi karo, tabartuna waa yadahay, adduunkana xanuunaa jira. Marka innaguna inaynu fiishinkeenna korinno aad bay muhiim u tahay. Wax badan baa odayaashu sheegeen oo baahiyaah oo ambalaastu ugu weyn tahay. Dhallinyaro ahaan anagu waxaan la soconnaa social media iyo intaa ku jirnaayo, tandar ambalaasyaabaa degan oo dowladdu soo wado. Dowladda wasaaradda oo doktoorka ugu horeeyo wasiirka, waxaan ka codsanaynaa wasiir tan u horeysa Dankarayo, mahadcelintaas wasaaradda caafimaadka maalin loo mahadcelinayo ayaan dhiirigelinayaa keliya. December baan inta ka tegay, waan umalaynayaa 2023 baan ka tegay, aan umalaynayaa isbitaalku ma shaqaynayn oo ma lahayn. Maanta waxaan isagoo si fiican u shaqaynaya. Ganacsada Jaamac Dhagadheere iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, ahna kusimaha gudoomiyaha, ayaa dhankooda bogaadiyey shaqada la qabtay. Halkan waxaa maray madaxweynaha Puntland, reer Dankarayo la kulmay, waxay ka codsadeen in cisbitaalka loo furo. Baahidooda halkaasay ku koobeen. Intaan marray anagoo wafdiya reer Dankarayo la kulannay, waxay ku dhegeen in loo furo cisbitaalkaas. Garow waan ku noqonay wasiirka iyo agaasimaha iyo agaasimayaashaan la kulannay, waxaan ka codsannay walaalayaalow reer Dankarayo waxay rabaan cisbitaalkaas cisbitaalka aan loo furo. 3 maalmood gudahood wasiirkii iyo agaasimayaashiisi waa la yimi, cisbitaalkii baa la furay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka degmada iyo shacabka oo martiqaadkan iyo xafladdan loo soo qabanqaabiyey. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa baada caafimaadka
oo wasiirka tiimka uu hoggaaminayo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxyada waxqabadkii halka ay degmada tan ay ka qabteen hadday isbitaal tahay iyo hadday siilaadkii kale oo mataqaanay halka laga sheegayba aad iyo aad baan uga mahadcelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa sheegay in ka wasaaradahan ay sii wadayaan horumarinta adeegyada caafimaad ee degmada laba qodob insha Allah jawaabteeda wasiirka ayaa bixin doona ah arinta muxuu ahaa ambalaaska cusub ee soo noqnoqday iyo isbitaalka wasiirka uu deenay laakiin waxaa la yiri meed maxaa ugu dambeeya kala sii sida arinta hadday xaqiiqda isbitaalku number 1 bay xaynootay horta wasaaradahan hadday si shalay ibaan waxa ma leeyahay biri inay imaanayaan waxaan u soo dirnay tiim ku sameeyay qiimeyn cusbitaalka dayactirkiisa iyo wuxuu u baahan yahay xildhibaan maxamed cabdi faarax oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland ayaa ka mahadceliyey dadaalka ay wasaaraddu gelisay horumarinta adeegyada caafimaad ee degmada waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka oo halkan maanta madaxdeedii u sareysay iyo dadkii macnaha lahaa ina kala fadhiyaan mahadda ballaaran iyo ammaanta iyo waxqabadka macnaha leh oo halkan looga soo jeediyey oo kollay runtii aniga maxamed ahaan aanan rajaynayn waxqabad intaa la eg oo degdeg ah muddada yarayd in laga sameeyo oo ay wasaaraddu ku tallaabsatay aad baan uga mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan ayaa sheegay inay dhameystiri doonaan baahiyaha adeeg ee caafimaadka ka jira ee degmada Dongorayo waxaan runtii aad ugu faraxsanahay intii aanu maqnayn isbeddelka dhacay markaanu maqnayn macnaheedu maaha inaanu magaalada ka maqnayn laakiin annaga madax ahaan aanan iman laakiin shaqadii wasaaradda ay weli joogtay isbeddelka ka dhacay cusbitaalka shaqo ahaan iyo qurux ahaanba runtii aad bay runtii ii dhiirigelisay saaka markaan tegay cusbitaalka siduu qurux badan yahay siduu cusbitaal ugu eg yahay qolalkiisa iyo rinjigiisa iyo fartiisa iyo deyrkiisa iyo dadkaba runtii aad baan ugu faraxsanahay mahadna waxaa iska leh maha wasaaradda keliya laakiin dadkii nagala shaqeeyey oo maalintii aanu wacadka kala galay inay qaybtooda qaataan waxaa muuqata inay qaybtooda qaateen runtii laakiin waxaan ballan qaadayaa inaan ambalaas halka keenayo haddii lahaayo ya inaan halka ambalaas keenayo haddii naftii ugu jirto oo ballan qaadaya waxaan u malaynayaa isku shuban laba saddex bilood markaan wasiirka ahaabaan tagnay baan u malaynayaa saas oo kale waa meel adag waa laamiga waxaa looga socdaa maxay 80 km ma aqaan wax u dhaw 120 miyaa saas oo kale ayay ambalaas nooga codsadeen saas oo kale aan ugu ballan qaaday waqtigu ha dheeraado laakiin waa u geeyay akhirka gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin la gudoonsiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa dhankooda shahaadooyin gudoonsiiyey iyana shaqaalaha ay u aqoonsadeen kuwa ugu shaqada fiican cusbitaalka degmada Dongorayo Maxamed Saciid Qoslaaye warbaahinta dawladda Puntland Garoowe